waa gogol nabadeed oo loo fidiyey beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay dhex martay, waxaana fidiyey madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankan ayaa gogol xaar u ah dib u heshiisiin beelo dhowaan dirir ay ku dhex martay tuulada Buur Dheere oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana isugu yimid waxgarad, siyaasiyiin, culimaad diin, nabaddoono iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan si ay marqaati uga noqdaan gogoshan la fidiyey jawhar. Qaar ka mid ah nabaddoono iyo siyaasiyiin ka socday labada dhinac ayaa ka hadlay goobta. Hasan nabad uu dhameystay kulmadan. Maalla subhanahu wa ta'ala waxaan la hadlay waan ahay. Waxaan u naqaanaa Nuur Cusub maxaa asna u naqaanaa walaal Cabdalle. Waxaan ku dhameeyaa nabad. Waa soo dhaweeyeen dib u heshiisintan. Waxaan diyaar u nahay nabad, nabad, nabad inaan qaadanaan diyaar u nahay. Waxaan soo dhaweeyeen madaxweyne Cali Guudlaawe habka oo barnaamijka uu soo diyaarsheyna waa ku qanacsannahay. Labada beelado walaalaha inay wada noolaadaan diyaaran u nahay. Taa ayaa muhiim ah inaan mar kasta aan ka shaqeyno. Waxaan rajeynaynaa in arrintaas aan u istaagno haddii aan la yidhaahdo sida shirka oo u muuqdane in loogu wada shaqeyn doono ayaan rajeynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa in markaan laga dhabay doono oo waxyaabaha halka lagu gaarana ay noqon doonaan kuwa dhaxalgal ah oo dadkaas ay ku wada noolaadaan. Wanaaggii laga sheekeeyey markaa dib loo soo celiyo lagama quustaa la yidhahdaa taariikhdu waa soo noqotaa meel sidii ahaa jirtay. Sidaba ku soo noqotaa marka taariikhdu iyo lugdu nafsu waa soo noqotaa. Marka inaan soo celinno Allah naga dhigo marka dadkii markaa soo celin lahaa waxaan rajeynayaa marka in guul uu ku dhammaado shirkan. Marka waxaan rabnaa inaan la meel naqaano bulshada horumarto oon horumar ka shaqeyno. Waxaan rabnaa dadka walaalaha ah ee degmada kasoo jeeda halkan degan in walaaltinimada la soo celiyo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka hadlay gogosha isagana. Dhibaatada ka dhacday degmada muddo badan ka socotana inay soo afjaranto ayaan Ilaahay ka baryayna. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan rajeynaa dadkii isugu yimid oo danahooda usoo wada dayay inay maartay dhibaatadan sida ay ku dhammaan lahayd. Qof waliba ay safar usoo gashay, waxaan rajeynaa inay noqoto midii maanta ku dhammaan lahayd fadhigan. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qudhooda ka hadlay. Maadaama aan wahaa wasaaradda dib u heshiisiinta, mar uun dadkan inaan isu keeno maaragtay aan ka mira dhaliyo ayaan dadaalkaygu ahaa. Waa markaa hadda waxaa Ilaahay suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala maanta inay madax meel ka koreyso la taabta aysan jirin uu maaragtay horkacayo barnaamijkan dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaana eebo uga baryaa insha allahu tacaala inuu barnaamijkan miro dhal uu noqdo. Indhihiina kala fura haddii Ilaahay ka raali noqdo arrintan daawan aan uga kala istaagaynaa. Wax juqucdoo dambane ma la aqbali doono haddii Ilaahay yiraahdo, mana imaanayaano. Waxaan rajeynaa maanta haddii intaanu meesha fadhido waxaan isleeyahay dadaal dhinnay haba yaraatee ma jiriyo. Dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah mas-uulka ugu sarreeya Hirshabeelle gogoshana dhigay ayaa ka hadlay. Waa naga go'an tahay inaan dib u heshiisiinta ka shaqeyno. Nooc walibay tahay horumarka aan ka shaqeyno, laakiin midda ugu horreysay oon u fadhiisanay waa middaan. Waxaan rabnaa inaad noogula hiinlisiin in dadkayna deegaankaynu oo nabadgelyo ku noolaado oon gogoshaa nabad waarta laga qaado. Waxaan rabnaa inaad noogu hiinlisiin in aan goglo badan oo kuwan ka duwan goobo badanaa dhib ka jiraahe aan ku dhiiranno ood middaan guusheeda wanaageeda aad nagu saacidiina waydin ka rabnaa haddii ay raalli ka noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tala guuleysato, horena ugama daalin, haddana ka daali ma doonno. Aadna waa ugu faraxsanahay dadka ka soo qayb galay iyo niyadda wanaagsan ay maanta halkan la yimideen. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa, raadiyaha iyo telefishanka dalsan Jawhar. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
سود جسو نوعي ودنبي برنامج كينا عرد التلفونك مبوق worldremit.com قيلي حد ديقا العقطة يفافا انت قفقا ودريسو العقطينا ويدر صندي بحين ميسد واح خدمة ده صدح ده العقد رشو ايكو قوه الرئيه ادهيق World Remit ادهيق واستعماليه كوركا 3-3